tahay midna dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii galka baarista Harun Macruuf ayaa inoo haya. Wax badan ayaa laga sheegay lagana qoray digniinaha ku aadan cudurka coronavirus, calaamadihiisa iyo khatarta uu ku hayo aadanaha. hase yeeshee waa sidee waayo aragnimada dadka ay eheladoodu u dhinteen cudurkan. Waa mawduuca barnaamijka galka baarista ee toddobaadkan. wararka ka imanaya qaaradda Yurub labadii toddobaad ee la soo dhaafay waxay ahaayeen kuwo naxdin leh. cudurka coronavirus ayaa si xawli leh ugu dhex faafay jaaliyadda Soomaalida ee wadamada Sweden iyo Britain. hogaamiyaasha bulshadu waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen in sababaha ugu waaweyn ee fiditaanka xanuunkan ay ka mid yihiin wacyigelin hore oo aan loo samaynin bulshada si ay u kala fogaadaan. balse waxaa iyaduna meesha ku jirta bulshada Soomaalida oo dhaqan ahaan ah dad aad isugu xiran oo isugu yimaada xaflado iyo goobaha lagu caweeyo iyo weliba maqaayadaha iyo ganacsiga. waxaa kaloo sababaha ku jira qoysaska Soomaalida oo ah kuwa ballaaran una nool guryo aan ku filnayn oo ciriiri ah, taasi oo gacan ka geysanaysa fiditaanka dhaqsaha leh ee xanuunkan. Sweden ayay ahayd meesha ay ka timid qayladaanta ugu horeysay ee fiditaanka bulshada Soomaalida ee cudurkan. xamdi axmed waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka Sweden. aabihiis axmed caraay axmed waxa uu ka mid ahaa dadka uu ku dhacay cudurku 17 bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay. talaada ayuu subaxdii asigaas waxay qandhaya ayaa qabatay caadiska ahaan iska tukanayay maalinta talaada ayuu sariirka kasoo kici waayay dhabarka xanuun qandho badan haysay waxyaaba badan marka wiilashii la dhashay mid kamid ayaa la joogay wuu soo wacay waan soo cararay aniga markaas dadkayga jimcahaas ayaan qandhayaan marka dareemaayo waan soo carar u imaaday isla markiina waxa waaye waxaan wacnay markaa qolada caafimaadka ambulaasta aan wacnay oo yimaadeen waxaan dhahay waa ka haraysaan marka aabbu marka maanta ayaa la qaaday oo jarajarta haddii lugiisu kaga tega maalintaas. 2 maalmood kadib markii cudurkaasi laga helay waxaa laga soo saaray isbitaalka kadib markii ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in guriga lagu xanaaneeyo iyagoo qiimeeyay in marka la eego xaaladihiisa kale ee caafimaad iyo da'diisa uu u nugul yahay cudurkan. waxayna sheegeen inuusan isbitaalka ku heli doonin adeeg badan oo caafimaad. marka waa dhacday walaashi marka si saastay marka niyo ku shiidan xaafadda cudurkan laga wada qabo anaga aysan inaan xeesan xaafadda waysan anaga aan xanaaneyno sida marka aan ku hadlay inay noo soo qaadaan xaafadda noo keenaan. kabacdina waxaa dhacday maalintii waan keenay xaafaddoona la yimid anaa habeenkaas aabbu ku qornaa oo tahay bal aab anaa la joogay caaw wuu yimid soo galay waa soo miso qaadanay cashadiisa u keenay asaa gacantiisa ku cunay alxamdulilah dama dhowr 80 jirna yahay daciifna yahay haddana cudurkii uu ahay marka xaafadda keenna waxaa dhacay marka كمينيال وحاجات أساسية هذا عشان سنسين يعني ولا ليه واحد أو نظيف الوادي عالمي قوي كيسان كي واسيحني أنا سندوم الحمد لله سيرو كسر حذي عليك وحاجة صبح عمل أسكتين الله حارو وعسوي سمر كما كونتاكتي ناس تقولون وهذا مركز سريرتي سون تقولته سريرتي سون قلت أنا وكرتاجن صباحدي أديك أبينكي بتاع عنصر اللي وحده سمعت جنيه أبينكي جنيه ونرجو بيستوي السبتي سوى كليسي 8.5 سيدتي أفرتريشن أنا نفتح أنا وتعالى وياسمنتي شكرا وأخذنا الحمد لله إلهي على كل شيء نوافجي حافظي أنا وصلت جو بسيرتي الحمد لله مركب ولا لي تكلم نفس الفترة أيوة مالين ماشي مركب أنا بس بين الصراع وحوت دياري لكن عارني حرر وقت يسوي ذي مركب ماشي أنا تنعم كلنا تدير فينا وإسقاطنا مركب الحمد لله. dadka kale Soomaalida ee masiibadani ay haleeshay sidii oo kale iyo kuwa cabsi qaba ee Yurub iyo wadamo kale ku nool maxaad ku dhiiraydood kula talinayd? horta waxa waaye cudurkan waa cudur aad iyo aad u xun marka waxa kaliya aan ilaafto waxa waaye anaga Soomaali haddaan nahay dhaqanaa jiro waxaa jiro dabeecad jirta anaga leenahay qaasno ah inaan nahay bulsho aan lahayn shakhsi aan nahay bulsho jamaca ama wada
waxaana keeni kartaa marka cudurkaasi haddii lacala qof keena oo cudurkii soo qaado wuxuu leeyahay ay ahaayo in dadkii kaloo daciifka ahaana marka meeshii ay ka helayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan cudur socod waaye horta koo waa inaan raacnaa talooyinka takhaatiirta iyo neersiyaasha waa inaan raacnaa talooyinka waxa culaysyo badan waa dareemi karaa way dhacaya oo ka imaanaya dhinaca waalidiinta sababtoo ah waalidka wuxuu rabaa markasta xanuun waxba kama dhig waxyaaba badan in lagu soo noolaayeen lana soo noolaayeen Soomaaliya markii joogeen waalidkeen oo ay ka mid tahay in daacumo badan soo arkeen inay soo arkeen cudurro badan haddana ay reerka isku dhex jireen marka waalidna ma ka dhaadhicin karti maanta iyo overtikisyada jiro 60 jir ka badan ka weyn daahan in laga dhaadhiciyo ma dhici kartaa marka ma ku soo booqanayo ma ku imaanayo ma kula hadlayo laakiin waxaa laga rabaa marka adiga inaad ka dhaadhicisid oo u sheegtid maanta caafimaad badan labadaan sitimaan inay waalidku dulqaataan haddii marka qofkiina uu cudurku isku arka marka halka isku arko marka reer waalidku waa u baahan yahay wiilkiisa iyo gabadhiisa hala degaana ha u tagaano hala joogaano ha dhex galaan laakiin intii aad caafimaad qabtid waalidkaan caafimaad qaban waayilada banaanka laga joogo xasan maxamuud cumar waxa uu ka mid ahaa odayaasha ay da'doodu kor u dhaaftay 80 sano ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Sweden cudurkani waxa uu muddo gaaban hayay xasan maxamuud cumar ka hor intii uusan u dhimanin 16 bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay isbitaalka lagu hayay waxay isku dayeen inay baxnaaniyaan isla markaana la dadaalaan hase yeeshee xasan waxa uu ugu dambeyn u geeriyooday xanuunkan mukhtaar maxamed yuusuf waxa uu ka mid yahay ehelada xasan maxamuud cumar marka la qabanayay iyo marka hadda tiisa ingiriiska muddo badan way aysan dhexeen ugu badnaan adiga 3-4 maalmood ayuu xaaladda taasif ku jiray maadaama uu ahaa qof riski group waxa ay ku tilmaamaan uu ka mid ahaa maadaama uu ahaa xanuuno kalena ay jireen marka muddada uu la jiifay caabuqa dhibaatada ku hayay badnayn daadiisu intee bay ahayd xanuunada kale miyaad nala wadaagi kartaa daadiisu wuxuu ahaa naqaano nabarkiisa laakiin haddaan qiyaasno sida casarka ka warhayno muddada noo sheegaya waxay ahayd 80 hadduu 80 uu ku dhawaa maxaa waaye aragnimood ku biirin lahayd Soomaalida wadamada kale Yurub joogta meelaha xanuunkani sida aad u saameeyay wallahi waa aragnimada ugu horeysa oo ku biirin lahaa waxa waaye marka ugu horeysa inay halka la falgalaan soo jeedinayaan iyada caafimaadka iyo dowladaha marka ay helaan yihiin wadamadaas waxa waa dhibaatada afkaan Sweden way ka badan tahay halka dhibaatada Soomaalida ay badan ka leedahay guud ahaan mujtamaca marka la qiimeeyo halkaas aad inoogu badan dhibaatooyinka marka waxaa laga yaabaa xiriirka ay dadka leeyihiin hay'adaha maamulka cadwaayo haddii noqon lahayd meydka iyo maaragtay xaaladaha inay yartahay oo saadaxdeed oo la waayo qofka marka waxaa kula talin lahaa kuwa aragnimada akhira hawa in marka ugu horeysa isku dayeen xiriir lahaad وما وجود قطة الشركات كذي بعد تقديرات كذي أيوة فريان يبدأني وما أعرف شيء جالسين يعني يفرحان فكرت وما كلوا لي كرا الله يعني كرنا ناس كسمات كونين لا يهرايو لكن لسه يستور موديفين كون ولا مرسيو قف ما أعرف شيء عادي يعني قف لو قلنا قف ما أعرف المخزن ويساعده يجوتي لكن السمات كثيرة تبين لا يعني يستور شغال في عطاء hase yeeshee fiditaanka cudurkan iyo geerida la soo daristay jaaliyadaha Soomaalida waxay 10 maalmood ee ugu dambeysay ku soo kordhaysay Soomaalida ku nool dalka Britain gaar ahaan magaalada London hogaamiyaasha bulshada Soomaalidu waxay galka baarista u sheegeen in Soomaali tobanaan ah ay cudurkan ugu dhinteen dalka Britain dadka oo haleelay cudurkani waxaa ka mid ahaa Umar Muriidi Macow oo ugu dambeyn u dhintay cudurkaasi 27 bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay isagoo da'diisu ay ahayd 36 sano jir Umar waxa uu cudurkan u dhintay intii xataa aan la gaarsiinin isbitaalka sida uu igu waramay seedigiis Maxamed Mukhtaar Beeley Umar Muriidi waa seediga walaashii daada ka yaray uu qabay marka xanuun oo zaa'id ka uu qabay laakiin gurigu iska joogay oo isoo wacay market every day islaxto xumada ahaasay waxa soo dhacay markaasaan daa isbitaalka saad markaas uu dhamay handal la waaye ayaalka isoo xireen abti abu dhintay basal maqalna markii aadi guriga afka joogtay aflasa joogtana gal la walaal diiri waxa la isla taala wad ma geeri karta geeri xanuun badan oo ah shooq ayaan ka qaadnay baawti aflasa imaadi oo wadno ka garaacay oo ka tagay
waxaa lahay guriga lama geli karo isolation laga dhigay baawar kale loo diray oo covid lahay baawarkii imaaday waxaa imaaday 5 hours ayaa sugayay kadib way qaadeen waxay dhaheen ma imaan kartaan ayaa la soo sheeganaa guriga ayaa la gelin marka iskaas ay jiro Allahu naxariisto Umar waan idinka taxsiireynaa waxaad ii sheegtaa isaga marka isbitaal kuma dhiman gurigaba muusan dhaafin ma isbitaal ma dhaafin guriga ma dhaafin gurigu uu joogay iyadoo la joogay wuu noo qabay ama iyo qando isku sheegay maalmahan laakiin isbitaal ma dhaafin iyadoo wacyiga nafadka ku dhigay marka markii aan balasay oo wacaan markii la taaka baxday mise caruur u dhalay afar wiil iyo ma yeeshan saddex wiil iyo laba gabdhood waa marka waxaad tiri guriga markuu ku dhintay Allahu naxariistee waa la idin diiday gurigii inaad gashaan isagii u dhawaataan bal iga sheekay arrintaa iyo qoys ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan say idin saameysay wallahi horta waxaan u taxsiinayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan oo ku dhinteen cudurkan inta xanuunsan ilaahay caafimaadka inta dhimatay ilaahay oo naxariisto ay u taxsiinaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ummadda islaamka waxay u taxsiinaa geeri xanuun badan aad u xanuun badan waay geeri ay taabatay walaalkii la taabatay ummadda islaamka aniga midkan way taabanaysaa laakiin waxa xanuun ah wiilkaaga guriga ma karo walaalka guriga ma karo isheeg qofka jacayl ma duubi kartid waa aad xanuun waa waxaan wili la akin mucjisa awal ummadda ilaahay ka koriyo waxaan cudur ma ah ilaahay hanu kala fogeeyo wax yar iga sheeg shakhsiyadda Umar iyo qofku ahaa Umar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah aad u fircoon caafimaadkiisa ahaa alxamdulillah caruurtiisa iyo reerkiisa uu ku qana wiilkiisa 9 years oldiga injineerkaas bulooday koox wuxuu ayaa ka dalbadeen oo average training u geeyay waxaan jeeltay waxaan marka aad caruurtiisa u jeclaa tabli kaloos aad waxa uu aad u jeclaa aniga waan qadari jiray waan xishmeeyay jiray waa ganacsato iska ahayo laakiin oo iska maxal maaha oo short ah yaa saad employer waa kasoo jooga family aad weyn familka aldijir xaaji macuu xanjeero hadaa maqashay xaaji macuu xanjeero allah oo family aad weyn maaha muqdisho magac ku lahaa walaaca haya Soomaalida ku nool Yurub iyo wadamada kale ee qurbaha ayaa ah inay u suurtageli karto inay si sharfan oo waafaqsan dhaqanka Islaamka ay u duugan karaan eheladooda u dhimata cudurkan qaar kamid ah Soomaalida dalka Sweden waxay galka baarista u sheegeen in inkastoo duugista eheladooda aysan u dhicin sidii ay wada filayeen haddana marka la eego duruufta lagu jiro inay ku qanacsan yihiin waa kan marka hore Xamdi Axmed oo aabihiisu u dhintay cudurka coronavirus dadka markaas aniga islaamta waxaan lahay qol islaamka qamraha islaamka mas'uuliyadii waan ku wargeliyay waxay marka insha Allah maalin sabti way hadda axada joog marka isniintan jawaabteena maalinta la duubi doono iyo waqtiga la duubi doono iyo meesha lagu duubi doono ayaa jira inkastoo aad jeclahay inaan Soomaaliya keeno haddana saarkaysaan yiraahday waqtiga magaalada ku dhashay suurtuga laakiin qadarka qorneed waa saamiyay alxamdulillah meesha aniga qorneed intaan ku duubnay maalinta talaada ayaa marka waqti khamiis ayaan noo ballamiyay ninkii oo maalinta ayuu waqtigiisa soo qaatay wixii sidan dhameeyay marka lagu yiri marka khamiista insha Allah kuntu muswaxnimo ama shan saaxnimo ayaa marka qamra islaamka magaalada Stockholm ku duubnay dug fiican oo qurxan masha Allah oo ay ka soo qayb galeen ummad badan أنا وقت حاضر إنه صار لي community بالكامل وجود جن بالكود ويجري أن يجوعان الحمد لله عن بالكود يكفي كلام فرحنا يعود على الحمد لله كما شفت في قمره أنا قاعد أسوقهم قفرتها sidaasi oo kale waxa qaba Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo isna adeerkiisa u dhintay cudurkaasi waliba waxa uu isagu intaas ku daray in dad badan ay ka qayb galeen duugista adeerkiisa ma santa arrinta aad u fiican waan weydiisano inaan xaqiijino waqti u fiican tahay rasmi dad baa jiro oo saddex farayo ay dadka lama duugo iyo dhibaatooyin badan ay jiro halkan Sweden laakiin waxa macno weyn u sameeyay maaha halka Sweden qofku markuu qofka geeriyoodo waxaa jirto maamuus u sameeyaan oo ay dadka kamidkay fursad siiyaan
qaybta caafimaadka qofku hadduu yahay qof diin haysto inuu diintiisa qofku maaragtay ku dhaqdo ku duugto kula macaamilo xataa waxaa loo ogol yahay in la karfuro qofka marka ugu horeyso qofku baxo haddii markaas aanan la qafilin oo meel la gelin ama sanduuq ama aynan gelin oo qalka maaragtay dadka meydka lagu xaraya aan loo gudbin inta ka horeyso waxaa loo ogol yahay qofka in si caadiya qofkiisa maaragtay umarsiista sidaadka diinta islaamka ay qabto tiina waan barnaaday waa marsiinay keliya waxaa noo suurtageli weysay maadaama qolku ku jiray in muxuu ahaa sida caadiga biyaha badnaayo qofka lagu dhaqaay oo maaragtay qofka si caadi loo dhaqo in looga dhaqin laakiin wadaadaan keensanay oo la ogolaaday oo maaragtay qof imaama oo la ogol yahay oo maaragtay u weys qaaday u karfanay waxa lagu sameeyey marka si caadiya oo diinta islaamka ay ka tahay oo nidaamka islaamka la marsiiyaana waa marsiinayo waan joognay duugtiisi ma idinka unbaa qoys ahaan ka qayb galay mise soomaalida iyo dadka kale ee asxaabtuna way idinkala qayb galeen dad fara badan runtii yimid oo ka qayb galay inkastoo dadkiisa inaasakooda ay aad u baxdiran tahay taas wiilo dadka intooda badan ay yihiin dad runtii hadda maaragtay ka xanuunsano ama cabsida xanuun tahay ay soo socodku yaryahay hase ahaatee dad badan way yimbeen oo maaragtay qoyska iyo dad badan fara badan oo maaragtay magaalooyinka badan oo kala yimid ka qayb galay si ah dadka caasiga lama siin jirin ayaa marsiinay laakiin maxamed mukhtaar beeley oo seedigiisu ku dhintay magaalada London welina aan la duugin isaga waxaa haysa cabsi weyn inay dad badan oo muslimiin ah kasoo qayb geli doonaan duugta Cumar Muriidi Macow masaajidka ay soo waxay qolada masaajidka aad ugu xirnay inta waqti ku dukanay waa macruuf aad ba masaajidka loo gastay way soo waxay xidhan masaajidka abdu caadi u dhinto istaagan doonina anaga keenena waa tabina waa salaad ku dukanana waa faajira laakiin waxay hadda ugu qoyahay muhiim ah qarar halnaga marka waxay dhaheen khabuuraha ay ka keenayo meesha lagu dukanaa ilaa 10 qof ka badan soo raaci karayna marka hadda waxaan ku sugeynaa jawaabta isbitaalka cudurka coronavirus oo sidoo kale loo yaqaan COVID-19 waxa uu noqday mid ka mid ah tijaabooyinka ugu waaweyn ee soo mara aadanaha guud ahaan dunida iyadoo ilaa haatan aan daawo loo haynin waxaa kale oo khubarada caafimaadku ay ka digayaan inuusan ahayn xanuunkani mid ku kooban toddobaadyo balse uu jiitami doono in muddo ah sidaasi darteedna loo baahan yahay inay dadweynuhu u hoggaansamaan talooyinka xirfadlayaasha caafimaadka gaar ahaan nadaafadda kala fogaanshaha iyo inay guryahooda ku ekaadaan